arroz kaga inu wic maxaa dhacay? Haddii li arroos laa aniga ayaa ku wici lahaa. Macnaha weli adiga laguma guursan? Ka gudub, adiga xaaladaada iga waran. Waxaan maqlay artist weynaa noqotay oo magacaad yeelatay. Ha, artist weyn waa noqday, laakiinse dhibaatooyin fara badan ayaan kala kulmaa. Dhibaato sidee? Dadku waxay leeyihiin, fiiri waxaa socdo. Artistii waalnaa oo gabar walba dhahay waan ku jeclahay. Lix bil kadib xageen kulannaa? Gabdhahana way ku imaadaan soomaa? Ha, way yimaadaan. Midba meel ayaan ku ballamayaa. Mid waxaan ku ballamayaa Taj Mahal, mid Hotel Hilton, midba meel aan ku ballamina. Adiga maxaad samaysaa? Aniga qoltan sugaa, weligeyna waan sugaya, haddana waan sugayaa. Diif, adiga noloshaada maxaad ugu cayaaraysaane? Gabar fiixan nolosha kula qaybsato waad helaysaa. Adiga waxbaa gaba khibriyaa. Aniga waxaan helay wax nolosheeda ila qaybsado, taasoo ay xusuusteeda go'aan waxaan ku gaaray aniga xusuusteeda inaan magaaladan isaga tagno. Priya, waxaan iloobay, waxaan ku leeyahay festuwacan. Maya, aniga hadiidas ma qaadan karo. Maya, hadiidan xaggayga kama socoto, ayay ayaa ku soo dhibtay. Intaysa dhiman ka hor waxay igala tartaaratay inaan adiga ku waa ka xumaa geerida ku timid ayeeyo. Waxbaa kaba khimbiriyaa, xaggayga ma soo gudbay. Nabadgelyo Priya, nabadgelyo Diif. Mid ayaan kaa iloobay inaan kuu sheego, adiga ayeeyo sabar ayaa idinka qaaday, sabar aad u qurxoon. Maalinta idin sawirayna waxay ahayd maalinta ayay ay ku dhahaysay faayilkan hadii ahaan ayaan kuu siinayaa. Maalintaas ayaan sabar idinka qaaday. Ma ogtahay saaxiibkayga Jakis wuxuu i dhahay sabiradaada sabirkan ayaa ugu fiican. Si fiican ayaad u sabirtay sabirkan. Haa, si fiican ayaan u sabiray, mana iibinayo. Marka isbuuc hore ayaa telefoon laysoo diray, waxaa la yidhi sabirkan ayaa gabar jeclaatay, waxayna rabtaa inay iibsato. Aad bayna u jeclaatay, wayna fiirinaysaa maanta oo dhan, waxayna tiri sabirkan waa sabir jecel. Aniga ninka saaxiibkayga dukaanka jooga waxaan dhahay iska sii, sababtoo ah gabadhaas lacag ma haysan, curyaan uga ahayd. May aniga xirnaayo. Ma ogtahay Priya, gabadhaas markay aragtay sabirka waxay tiri sabirkan maaha sabir caadi ah, waa sabir jecel ku laaba. Waxaana sabiray qof wax jecel. Sidaan oo dhan ay fiirin
sidaanoo dhan ay fiirin. Maxaad iga qarisay aniga dhibtan? Maxaad iga qarisay waad iga sheegi weyday? Lugaha haddii lagaa gooyo priya, aniga socod waxba ima taraay. Ana lugaha laga gooyo maya. May deer sidaas adhiin. Qaladka aniga ayaalaa. Inta adiga kuu soo ordaya laami wuxuu ku soo gooyay. Waxaan soo naacay kadib iyagoo lugahayga ma igu oolin aniga. Qaladka aniga alaa baabuurta ma iska fiirin. Haa David, hadda wax dhiba ma dhacaya. Waxbaa ka cabsanin. Haa, wax dhiba ma dhacayaan ayaad i leedahay, laakiinse qof xun ayaad noqotay sababtoo ah murug iyo dhaabacba adiga kaliga ayaa dusha iska saaray. Priya, aniga weligeyga waxaan doonayay dhib iyo dheefba inaan kuu qaybsado. Dhibna waa kaaheli waafa. Waa ku baryaa. Mar kale hay cidleen waa ku baryaa, hay gufoon.